وزاره arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka runtii waan kulanay wasiirka wasaaradda Cali Xoosh iyo gudoomiyaha gobolka ee Madale iyo gudiga xubnihiisa kala duwan dhamaanteen waan kulanay ee waxaan markii hore mar labaad ka tacsiyeynay xaaladii adkayd ee ka dhacday Liido dadkii dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baraynaa Ilaahay inuu caafiyo inta dhimatayna Allah uu naxariisto runtii dadaalo badan oo arrimahaas ku saabsan ama su'aalo badan oo arrimahaas ku saabsanna waan ka wada hadalnay abniga maadaama gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ay meesha fadhiyeen abnigaan ka hadalnay waxaan ka hadalnay xaaladda kale oo gobolka oo dhinacyo kala duwan taabanaysay wada hadalkeenina wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad oo runtii aan isugu soo dhowaanay is-afgarad baanu ku soo dhammaynay waxaana muhiim ahayd horta in xaaladda jirta aan ka wada hadalno iyo waxyaalo kale oo fara badan oo orgorosoonaho kacay inaan ka wada hadalnay ahayd waana ka wada hadalnay meel baana wax dhignay waana soo bandhigaynaa haddii alla yidhaahdo guddiga laftigiisa fadhi kale isugu noqon doonaa waana soo bandhigaynaa is-afgarad buuna noogu soo dhammaaday shirka xubnaha guddiga dhammaantoodna waxaan u mahadcelinaynaa oo waxaan leenahay waajibaadkiina ayaad gudateen